qashano ilmo badan waxa maali jirtay ayaa naga dhimatay waxaanu ku tabeynaa seegeedii waxa weeye wax badan ayuu hanjabay wax badan ayuu gabadha abayuu sahayay eelada farxiyo xuseen faarax oo ahayd hooyo lix caruur ku korsan jirtay magaalada muqdisho ayaa 20-kii bishii febraayo la soo dhaafay waxaa lagu dilay degmada dayliile ee gobolka banaadir gaar ahaan xaafadda warlaliska eelada ayaana ka dalbaday dowladda soomaaliya in cadaalad ay u helaan gabadhooda qoyska marxuumad farxiyo xuseen faarax ayaa sheegay in gabadhooda loo dilay si arxan darra iyadoo dilka gabadhana loo adeegsaday mindi waxaana ay sheegeen in dilka gabadha ay ku tuhunsan yihiin seegeeda oo hadda ku xiran xarunta dambibaarista ee CID-da biyood xasan baadi oo ah hooyada dhashay marxuumad farxiyo xuseen faarax iyo maxamuud faarax xawaale oo ah adeerkeed ayaa ka dalbaday dowladda soomaaliya gaar ahaan laamaha dambibaarista in gabadhooda cadaalad ay hesho anigoo ah biyood xasan cismaan kuna magac dheer biyood baadi waxaan halkan rabaa inaan uga hadlo gabadhii aan hooyadeed ahay farxiyo xuseen faarax oo dilkii foosha xumaay la kulantay gabadhaas waxay u shaqaysan jirtay caruur aan faryarayn iyo dad badan waxaan dilkeeda ku tuhunsannahay ninkii caruurta ay u dhashay cali maxamed jimcaale cali markii subxii aan raadinayay waa weydiiyey waxaan ihi farxiya caawey naga dibatay warka ma aan hayo yiri meel ay ku maqan tahay marka waxaan uga shakisanaa dilkeeda inuu in badan u hanjabayo oo ii sheegta iyadoo inuu u hanjabayay oo ay leedahay wuxuu yidhi waa kuu dhammaynayaa waa ku dilayaa marka dowladda waxaan codsi uga ahay si cadaalad ah kiiskaasna kugu baaro meelna naloo soo saara xaqeeni caruur badan ay dhashay dad badan ay u xanaali jirtay geeri xanuun badan oo nagu timid waqti haddeer 12 beri laga joogo ayaa waxaa ku timid geeri xanuun badan oo ilaahay baa mahadda iska leh dadkii dhammaay oo arkay ay ka naxeen gabadhaas waxaa la yidhaahdaa farxiyo xuseen faarax cawaale anigana waxaa la yidhaahdaa maxamed faarax cawaale adeerkeed baan ahay gabadhaas ilaa hadda annagu maanta oo 12 beri geerideedii laga joogo ilaa hadda inta ka dhaxaysa waxaan ku tuunsannahay cali maxamed jimcaale oo ninkeedii asaygeedii ahaa asbaabta aan ugu tuunsannahay cali maxamed jimcaale waxaa ka mida in colaad badani ka dhexaysay waxaan codsanaynaa oo aan dowladda dhammaanteed khaasatan laamaha amniga aan ka codsanaynaa inaan cadaalad u helno gabadheenni oo si cadaalada loo baaro ciddii cadaaladaas hor istaagta oo alxamdulilah rabbilcaalamiin ama kusoo faragelido ama qaab qabiil kusoo faragelida ama qaab dowladeed kusoo faragelidana waxaan uga digaynaa inay cawaaqifkii ka kulmla ka yimaada arrintaas inay garabka saari doonaan iyagu sidoo kale qaar ka mid ehelada gabadha ayaa sheegay in cadaaladda farxiyo xuseen faarax ay ka sugayaan dowladda oo keliya waxaana ay ka digeen in la farageliyo kiiska gabadhooda wuxuu yidhi waan ku dilayaa intaasna tolnimo iyo walaalnimo lagu dhaafaya waa loo celcelinhayay oo ilaahay ma qadarin in walaalaha iyo tolku ka qabtaan waxa weeye dhibaatadaas baa na gaadhay ilmihii waa nagu barooranaya way qalleed qoortu way go'need farxiyo xuseen faarax cawaale waxaa la dilay 20-kii bisha aan soo dhaafnay waxaana lagu dilay degmada dayniile warlaliska sida aan sheekada ku qabo waxaa ka soo qaaday booliiska dayniile waxayna geeyeen CID gabadhaas waxaa loo dilay si qaab daran toorreyaa lagu dilay surkaan laga bireeyey waxaa intaasoo dhan dheeri ahay waa la jiiday markii la dilay kadib oo maqaarka dhan uu ka maruxsanaa waxaan rabnaa waa qof bini aadana oo xaq darro loo dilay ku celinaya cod dheer iyo cod gaaban CID waa inay soo saartaa farxiyo xuseen faarax cawaale kiiskeedii oo ay weliba waqti dhow insha allah nala soo wadaagaan asagoo xalaala.
سيد عبد تاليل يونيفرسال تي في مقدشو.